wada warka duurnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe sar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog dibadbax xoogan oo ballaaran oo ka dhacay maanta magaalada muqdisho dad caraysan ayaa isugu soo baxay isla markaasina ka cabanaya wadooyin qaar la xiray oo muhiim ah isla markaasina darawalada gaadiidka BL-ka ayaa cabasho aad u culus ayaa soo gudbiyey qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhigay degmooyinka heliwaa iyo yaaqshid ee gobolka banaadir dibadbaxayaashaasi oo u badnaa darawalada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen jidadka weli xiran ee caasimadda qaar cusubna mar kale la xiray dadweynaha dhigayay dibadbaxa ayaa isugu soo baxay isgooyska X control balcad soos iyo xaafadda suuqa xoolaha sidoo kale waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhagaxaanta dhowaan lagu xiray qaybo badan oo ka mid ah waddada warshadaha ee magaalada muqdisho qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka dalbaday dowladda soomaaliya in gaadiidka BL-ka loo ongolaado jidadka weli xiran ee muhiimka u ah BL-adaasi maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furay qaar ka mid ah jidadka gaar ahaan maka almukarama iyo tan wadnaha si kastaba ha ahaatee shacabka muqdisho ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka cabanayay xirnaanshaha jidadka oo ay dhagaxaan ku gooyeen dowladda soomaaliya arrintani ayaa ku soo aadaysa cabasho cusub oo dowladda federaalk soomaaliya ay ku cabburinayso shacabka soomaaliyeed gaar ahaan darawallada ka shaqaysta halkaasi isla jidadka muqdisho ayaana ku jirnaahay dhagaxaantii laga qaaday jidadka muqdisho oo ay beddeshay caqabad cusub isla markaasina qayladhaan ayaa ka soo yeertay shacabkii soomaaliyeed inkastoo la qaaday guud ahaan dhagaxaantii la dhigay waddada wadnaha ee magaalada muqdisho isla markaasina munaasabad lagu furayay waddooyinka xirnaa talaadadii lagu qabtay muqdisho ayaa haddana waxaa weli adag marista waddooyinkaasi wadayaasha gaadiidka BL-ka kuwa wada gaadiidka waaweyn iyo darawallada gaadiidka raaxada ahay ayaa sheegay in askar ka tirsan booliiska soomaaliya oo ku sugan waddooyinka la furay ay gaadiidka ku amrayaan in ay laabtaan haddii aysan bixin lacag ay ku sheegeen qorax joog taasi oo loola jeedo laaluush cad isla markaasina haddii aadan bixin gebi ahaantaada waa laabanaysaa qof ka mid ah shacabkaasi ayaa yidhi shalay iyo maantaba waxaan dhowr isgoys ku soo maray lacag celcelis ahaan gaaraysa $9 haddii aadan bixin ma gudbi kartid sababta waxaa muuqata in weli uusan dhaqan gelin amarkii dowladda ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyarada magaalada muqdisho kana tirsanaa darawallada gaadiidka raaxada ku wata magaalada muqdisho marka hore waxaa lagu weydiinayaa aqoonsi kadibna waxaa laga rabaa qorax joog haddii aad diido waxaa lagu leeyahay jidad kale aad ama sanca ama isgoyska hebel mana lagu sheegayo sababta arrintaasi waxaana fulinaya askarta oo keliya ma arkin taliye ayuu yidhi qof kale oo ka mid ah darawallada gaadiidka muqdisho sanadihii lasoo dhaafay bixinta lacagta laaluushka ee waddooyinka lagu maro waxay ahayd mid caadi ah balse hadda waxay arrintani uga bedelan tahay kuwii hore in dowladda soomaaliya ku dhawaaqday in la furay qaar ka mid ah waddooyinka muqdisho si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada muqdisho dhan walba waa ay ka dhibaataysan yihiin waddooyinkii haddii la furay weli waxaa taagan askari u taagan laaluush dhinaca kale ciidamo loo tababaray galmudug oo godood uga baxay dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka galmudug oo xalay ka gadooday xero ay ku jireen oo ku taalla magaalada dhuusamareeb ayaa waxa ay gaareen degmada galinsoor ee gobolka galgaduud ciidamadan oo sida la sheegay wata shan gaari oo kuwa dagaalka ahi ayaa waxaa la sheegay in uu gadoodkooda salka ku hayo khilaaf u dhexeeya wasiirka amniga galmudug axmed macalin fakh iyo xildhibaanada laga soo doortay magaalada gaalkacyo ciidamada ka gadooday xero ay ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mid ahaayeen maleeshiyo beeleedyada horay uga sugnaa magaalada gaalkacyo balse wasaaradda amniga galmudug ay tababartay iyaga oo noqday dufcaddii ugu horreeyey ee ciidamada daraawiishta galmudug wararka laga helayo degmada galinsoor ee gobolka galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi ku wajahan yihiin xildhibaan yuunis shaare oo ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqameedyada gobolka mudug si arrintaasi xal rasmiya looga gaaro xog xasaasi ah askar iyo saraakiil badan oo lagu laayay weerar ka dhacay xalay duleedka afgooye isla markaasina halkaasi ciidamo aad u fara badan ayaa lagu xasuuqay al-shabaab ayaa sheegatay 15 askar ama saraakiil inay dishay halka ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay sheegeen in 12 askari ay ka dhimatay
انت اللي حكي جي اللي بيتوان اسكري ايو سراكيل اسوق جرا او كاتي سنا عيد مدى حوق دالك صوماليا ايا حالي لغو ديلي دوليت كا دك مدى افغوية اي قبل كشبه لده هوسي عيدان كاسي ايا كبحي دك مدى افغوية وحينا او قرمان ايين عيدان كالي او كاسو بحي ديگان كا ورمحان اي قبل كشبه لده هوسي او جيت كالو غالي اسلام مركاسي نا قرمد دالبدي حسي اشي مركي اي كبحين افغوية عيد مداني اي مرايين ديگان كالوغو مغا عابو دولك ايا ايغان جيت كالو غالي وحانا laga gubay inta badan gaadiidkii ay wateen gaashaanle Cabdulle Cali Mire oo ahaa taliyaha ururka kontaniya afraad guutada todobaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka oo hoggaaminayay ciidanka la weeraray iyo sargaal kale ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay halkaasii qasaaraha ugu badan ciidankaasi waxa uu ka soo gaaray qoriga loo yaqaan 7ka kaas oo gaadiidka ay wateen lala beegsaday iyaga oo aan iska jirin isla markaasina gaadiidkoodii saaran wixii intaasii ka dambeeyay waxa halkaasii ka dhacay dagaal culus oo aad u fara badan si kastaba ha ahaatee qasaaraha ugu badan waxa keenay 7kaasi mar qura lala eegtay gaariga ciidanka ay saarnaayeen saraakiil hoggaaminaysa ciidanka kale ee gurmadka ugu tagay ciidanka la weeraray isla markaasina qasaaraha badan uu soo gaaray ayaa xaqiijiyay in dagaalamayaasha weerarkaasi fuliyay ee al-shabaab intooda badan goobtaasi lagu dilay si kastaba ha ahaatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegteen ayagana shabaabkii soo weeraray in gabi ahaanba halkaasi ay ku baabi'iyeen meydadka iyo dhaawacyadii weerarkaasi loogu geystay ciidamada ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa xalay waqti dambe la soo gaarsiiyay isbitaalka magaalada Muqdisho al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa qoraal ka soo baxay waxay ay sheegeen inay ku dileen 25 askari iyo saraakiil isugu jira balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ururka al-shabaab wararkii u dambeeyay ee laga helay deegaanadii uu weerarkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegayay ilaa xalay xilli dambe ee halkaasi rasaas ka dhacaysay isla markaasina aanan la ogeyn cidda si weyn ugu adkaatay maadaama ciidamada qaranka ay sheegteen in gabi ahaanba shabaabka ay xasuuqeen hase ahaatee shabaabna ay sheegeen in 25 askari halkaasi ku dileen dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo la kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi oo hogaaminaya wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swam ayaa qayb ka ahaayeen wafdigii wakiilka au ee nicolas berlanka midowga africa francisco iyo igad jamaal xaaji axmed soo dhaweynta kadib madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada taliyaha qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa xafiiska kulan kula qaatay wafdiga baydhabo gaaray waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda koonfur galbeed xoojinta amniga xilliga kala guurka ahi arrimaha gargaarka iyo ka hortagga caabuqa 19 wakiilada ka kala socday beesha caalamka ayaa bogaadiyay doorka madaxweyne cabdicasiis lafta gareen ku lahaa qabsoomidii shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 8 September 2020 heshiis loo dhan yahay laga gaaray sida kale madaxda ayaa ammaanay dadaalada uu ku bixiyay madaxweynaha wanaajinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga miro dhaliyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed oo ah horumar iyo amni sidoo kale wafdiga ayaa madaxweynaha kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga goobaha la qorsheeyay inay doorashada ka dhacdo james wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yiri waxaan bogaadinayaa madaxweynaha dowladda koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen hannaanka wanaagsan ee uu ku lahaa markii ay kulmeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya iyo kulamadoodii wixii ka soo baxay hannaanka doorashada ee wakhtigeeda ku salaysan waxaan ku ammaanayaa kaalintii uu ku lahaa kulamada muqdisho iyo kuwii ka horreeyey ee dhuusamareeb looga hadlayay habsami u socodka arrimaha siyaasadda ee soomaaliya iyo doorashooyinka dhici doono waxaana qiyaasaynaa hannaanka uu ku lahaa dhammaan heerarka kala duwanaa ee lasoo maray in shir loo dhan yahay oona looga heshiinayo arrimaha doorashooyinka soomaaliya madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa sheegaya kulanka uu la qaatay wakiilada beesha caalamka inuu ahaa mid looga hadlayay dardargelinta heshiisyadii muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee ahaa arrimaha doorashooyinka sidii wakhtigooda u qabsoomi lahaa